qasadani waa qasada duuliyihii Cabdulla Shariif oo si kadis loo waayey isagoo ku jiray tababar uu ku qaadanayay gudaha waddanka Filibiin. Haddii aad u malaynayso in qasadani ay tahay mid qadiimiya oo dhacday waqti hore, runtii waad khaldan tahay. Waxayna dhacday qasadani sanadkii 2018-kii, ilaa iminkana weli way kasii qoyan tahay lintii ehelkii Cabdalla. Sii daawo muuqaalka ilaa dhammaadka si aad u wada ogaato qasada Cabdulla Shariif iyo waxa ku dhacayba. Asalaamu calaykum. دحين 12 يوم احنا ما احنا عارفين عبد الله فين. عبد الله عايش ولا ميت؟ عبد الله لو انه في ذمة الله انا عارف انه ربي ارحم مني، لكن والدي ما نعرف هو بر ايدي رحيمة ايدي لئيمة، ما اعرف والدي فين. وهذا اخر فيديو قبل لا يختفي عبد الله بيوم. Cabdalla Khaalid Shariif wuxuu ahaa muwaadin Sacuudiya oo kasoo jeeday magaalada Madiina, da'diisuna waxay ahayd 23 jir, wuxuuna ahaa qof wanaagsan oo la jecel yahay. Wuxuu ahaa bilowgii mid wax ka barta waddanka Maraykanka, laakiin qaar ka mid ah duruufihii uu ku jiray dartood wuxuu go'aansaday inuu wareejisto waxbarashadiisa dhanka bayloodka dalka Filibiin. Wuxuu aaday Cabdalla dalka Filibiin, wuxuuna ka bilowday waxbarashadiisii iskuul lagu magacaabo Orient Flying oo ku yaalla magaalada Manila, caasimadda dalka Filibiin. Mahad ilaahayna Cabdalla wuxuu dhammaystay waxbarashadiisii, waxaana u harsanaa 2 bilood oo keliya si uu noqdo duuliye dhammaystiran oo ku duula hawada sare. Ardaydu sida caadiga ka hor intaanay ka bixin iskuulka, waxay galaan saacado tababar oo ay ku qaataan hawada sare si marka ay baxaan ay u noqdaan qaar khibrad leh. Waxaa la dhigan jiray sidoo kale Cabdalla iskuulka arday kale oo kasoo jeeday dalka Sacuudiga oo dhigan jiray isla iskuulkan uu dhigan jiray Cabdalla, laguna magacaabi jiray Faris. Waxaana uu qorshuhu ahaa in maalinta ay ku beegan tahay taariikhdu 17-ka bisha May sanadkii 2018-kii in ardayga lagu magacaabo Faris uu ku qaato tababar hawada sare. Waxaana tababarkaasi inay duuliye lagu magacaabay Jose Nelson, laakiin tababarahan wuxuu kansalay ama uu baajiyey tababarkan uu siinayay Faris, wuxuuna ku bedelay meeshii Faris Cabdalla. Waxayna ku bilaabay safarkii tababarka ahaa Cabdalla iyo duuliyihii kale. Diyaarad nooceedu yahay Diraz RBC 908. Kadib duulistii diyaaradda 30 daqiiqana oo ah markay ku beegnay saacadu 8:00 subaxnimo, waxaa go'ay dhammaan meelihii lagala xidhiidhayay diyaaradda, waxaana la waayey gebi ahaanba diyaaraddii. Ilaa maalintaas laga soo bilaabana dib looma arag Cabdalla isagoo nool iyo isagoo dhintay midna. Markay ogaadeen qoyskii Cabdalla arrinkan, si toosa markiiba waxay u aadeen dalka Filibiin, waxayna la xidhiidheen safaaraddii Sacuudiga ee joogtay waddankaas si ay uga caawiso baaritaanka wiilkooda. Laakiin waxay dareemeen qoyska Cabdalla inaanay cidna waxba u qabanayn, inaanay waxba u qabanayn safaaraddii Sacuudiga iyo inaanay waxba u qabanayn sidoo kale booliskii waddanka Filibiin. Sidaa darteedna waxay bilaabeen qoyska Cabdalla inay iyagu raadsadaan wiilkooda iyagoo adeegsanaya koox gaar oo la baadho wiilkooda oo ay lacag ku bixiyeen. Sidoo kalena waxay ku faafiyeen Twitterka hashtag oo ay magac uga dhigeen Mae Cabdallihii joogay dalka Filibiin. Dabcan sayn bal wax uga ogaano waxa ku dhacay Cabdalla, waxaana ugu qasabay inay sheegno aragtiyaha lagu sifeeyey sida ay wax u dhaceen. Waxaanan idiin soo gudbin doonaa dhowr aragtiyood oo ay dadku ku kala sifeeyeen sida ay wax ugu dhaceen Cabdalla. Aragtida koowaad waxaa oranaysaa, diyaaraddii uu saarnaa Cabdalla waxay gashay shil, wayna burburtay diyaaraddii uu saarnaa gebi ahaanba. Marka la eego in Cabdalla uu ahaa arday oo aanu lahayn khibrad aad u weyn, aragtidan waxay tahay mid la qaadan karo. Laakiin ardaydii waxa la baran jirtay Cabdalla, dhammaantood waxay sheegeen inuu ahaa duuliye aad u wanaagsan oo xitaa uu ahaa mid mararka qaar ku sameeya hawada sare dhaqdhaqaaqyo la yaab leh, sida caadadaana marka uu dhaco burbur diyaaradeed ama uu ka dhaco khalkhal dhanka diyaaradda gudaheeda. Sida caadada markaba wuxuu gaadhsiiyaa duuliyuhu arrinkaas meesha laga maamulo diyaaradda. Haddii tusaale ahaan ay awoodi waayeen inay soo wacaan, way soo gaadhsiiyaan meesha laga maamulo diyaaradda. Mar walba waxaa jira sanduuq ku rakiban diyaaradda gudaheeda oo lagu magacaabo sanduuqa madow, lagana ogaado sida ay wax u dhaceen. Sanduuqa madow waa sanduuq midabkiisu yahay leymi ama jaallo, waxaana ku jira diyaarad walba 2 xabo oo sanduuqana. Labadan sanduuq mid ka midna waxa uu ku xidhan yahay meesha laga wado diyaaradda, waxaana ku xidhan sanduuqa mikrofoon. Mikrofoonkaasina wuxuu ku sii xidhsan yahay samicada uu xidhan yahay kabtanku, wuxuuna duubayaa wax kasta oo ka dhex dhaca diyaaradda gudaheeda. Waxaana mustaxiil ama aan caqli gal ahayn in sanduuqani uu burburo ama jajabo, sababtoo ah wuxuu ka samaysan yahay sanduuqan maadada lagu magacaabo titaniumka. Sidoo kale, haddayn nidhaahno aragtidani waa sax oo waxaa la kulantay diyaaraddii shil, diyaaraddu waxay ku soo dhici lahayd dhulka, waxay ku soo dhici lahayd badaha ama bariga. Maalmo kadib baadhitaankii, diyaaraddan waxay soo saartay xukuumaddii Filibiin go'aan, go'aankaasuu sheegay in laga helay badda gudaheeda burburkii diyaaraddii uu waday Cabdalla. Intaa kadib, qoyskii Cabdalla oo ahaa qaar joogay dalka Filibiin ayaa ka codsaday xukuumaddii Filibiin inay tusaan burburkii diyaaradda si ay ugu qancaan oo ay u samraan. Laakiin si toosa intaa kadib markiiba xukuumaddii Filibiin waxay soo saartay go'aan kale oo ay ku leeyihiin, waan ka xunnahay burburkan la helay muu ahayn burburkii diyaaraddii uu waday wiilkiinii Cabdalla, wuxuuna ahaa burburka diyaarad kale.
معقول ما تهي سيداني هاي الدولادي دو سو ساري ساقوانا رسمي ويسوه بيساي إن الشيقان اللي هالي ديانا اللي ويسانا مارك قويسكي دي بنياشا ها إن لا تساي عدسانا أي شيقان إني كحيهين ووخلدنا قوان كي هوري markaasna waxay bilaabeen qoyskii Cabdalla inay ka shakiyaan inay wax qarsoon yihiin qoyskii Cabdallana waxay ahaayeen qaar ka mid ah diyaaradda oo ka raadinayay mar walba meesha ay ku dunduulaysay diyaaraddu bal inay helaan wax burbur diyaaradeed oo ku jira badda ama bariga xitaa waxay adeegsadeen qoyskani tiknoolajiyada loo yaqaan sonar tiknoolajiyadan waa isla tiknoolajiyada ay adeegsadaan dhakhaatiirtu si ay u sawiraan ilmagaleenka si ay u ogaadaan jinsiga ilmaha ku jira caloosha hooyada laakiin kama helin sidoo kale badda hoosteeda wax raada oo uu leeyahay Cabdalla ama diyaaraddii uu waday waxay la kulmeen qoyska Cabdalla arin la yaab leh markii ay ka soo laabteen baaritaankii oo ay ku soo noqdeen iskuulkii uu dhiganayay Cabdalla waxa uu ogaaday in Cabdalla uu naas lahaan ba ku jirin qorshaha waraaqaha inuu maalintaas qaadanayo tababarka si ay dad ugu faahantaan in yara faahfaahiyo ardaygu ka hor intaan u qaadan tababarka dhanka hawada waxa jira waraaq lagu qoro oo lagu qorsheeyo xilliga uu duulayo duuliyaha uu raacayo diyaaradda uu ku duulayo iyo warbixinaha muhiimka ah oo dhan laakiin magaca Cabdalla ma uhayn naas lahaan ba mid ku qoran waraaqaha arrinkana waa arrinkay nagu riixay inaan gudubno aragtida labaad ee lagu fasiray sida ay wax uga dhaceen diyaaraddii uu waday Cabdalla. Aragtida labaad waxa oranaysaa tababaraha tababarka siinaya Cabdalla ayaa ka dambeeyay in la afduubto wiilkan, wuxuuna ahaa arrinkani qorshe hore loogu soo degay. Waxyaabaha xoojinaya aragtidana waxaa ka mid ah madaalka ay ka duushay diyaaraddan dadkii joogay waxay sheegeen in tababarahan uu dalbaday in la buuxiyo shidaalka diyaaradda. Arrinkana waa arrin marmar iyo dhif ka dhaca diyaaradaha, sida caadigana waxaa laga dhigaa mar walba shidaalka diyaaradda haaf. waxaan u bixiyay tababarahan shidaalka diyaaradda sida inuu ogaa inaanay diyaaraddani soo laaban doonin 30 daqiiqo kadib arrinka ka siyaabka badan midkaasi wuxuu yahay qaar ka mid ah ugaarsadayaasha ayaa waxay ka heleen boorso xaaliga badda meesha laga helay boorsadana waxay u jirtay ku dhawaad 100 kilometer meesha ay ku duldulaysay markii la waayay diyaaraddii uu waday Cabdalla waxaana soo qaaday boorsada muujada badda waxaana iska lahaa boorsadan tababarihii la saarnaa diyaaradda Cabdalla gudaheedana waxaa ku jiray aqoonsiyo iyo waraaqo bangiga iyo sidoo kale xogaha lacaga arrinka kadiska ku noqday qoyskii Cabdallana wuxuu ahaa markay u yimaadeen booliskii oo ay ka codsadeen inay tusaan boorsadii waxay hayaan dhammaan alaabtii ku jirtay boorsada qaar la jarjaray oo aan waxba laga arkayn iyagoo ay sheegeen ugaarsatadii in aqoonsiyadii iyo wax kasta oo ku jiray gudaha boorsadani ay ahaayeen qaar wadafayo oo aan wax go'aan lahayn arrinka ka siyaabka badan midkaasina wuxuu yahay xaaskii tababarihii la saarnaa diyaaradda Cabdalla waxay ahayd mid iska degan oo aanay ka muuqan gabi ahaanba wax muruga ah oo ay u qabto dhimashada ninkeeda ama waayitaanka ninkeeda qaar ka mid ah kamaradihii duubayna waxay cadeeyeen inay la kulantay gabadhan ugaarsatada soo heshay boorsada ninkeeda ka hor intaan uu iman ugaarsatada booliska oo aanay u keenin boorsada macnaha aragtidan gudaheeda marka la eego waxyaabahan oo dhan wax badan in xaaskiisu ay ogeyd sida ay wax u dhici doonaan sidoo kale arrinka kale ee xoojinaya aragtidan ayaa duuliyaashu marka ay ka duulayaan madaarka waxay doortaan laba madaar oo kale oo ay ku sii fadhiistaan si ay uga sii qaataan haddii ay wax u baahdaan laakiin tababarahan waxa uu doortay laba garoon oo aad uga fog garoonka uu ka duulayay waxaana suurtagal sidoo kale in boorsadan ay ka helaan ugaarsatadu xaaliga badda ayna gabi ahaanba ka iman hawada sare oo si kasta loogu tuuray badda si loogu marin habaabiyo qoyska Cabdalla oo ay moodaan inuu dhintay wiilkoodu sidoo kalena waxay ahaayeen qoyskii Cabdalla qaar si joogta u wacaya telefoonkii uu watay wiilkoodu laba usbuuc kadibna si kadisa waxaa la qabtay telefoonkii Cabdalla waana ka muuqaalka ay duubeen qoyskii marka ay wacayeen telefoonka الو السلام كم استابو الو ايوه الو الو وين از عبد الله سيدنا ركتين ميترين لوقا صحه ويسكو فهميه لبدا دنا arrinka la yaab kalena wuxuu ahaa sidee dadkan qabtay telefoonka ay ku heleen telefoonka oo ku gaadhay iyaga isagoo ahaa telefoonku markii hore mid baqtiisan waxayna u tageen qoyskii Cabdalla shirkaddii telefoonada si ay u ogaadaan halka laga isticmaalayay telefoonka wiilkooda laakiin waxay u ekeedeen sidoo kale shirkadda telefoonadu ayna waxba u qabanayn qoyskii Cabdalla oo ayna soo saarin caddeynta saxda ah sababtoo waxay sheegtay shirkaddu in telefoonka Cabdalla la xiray oo la baqtiyay gabi ahaanba hal maalin ka hor waayitaankiisii ilaa maalintan ayn joognayna weli lama helin meesha uu aaday Cabdalla iyo waxa ku dhacay midna waxaanay soo sheegnayna waxay ahaayeen aragtiyo lagu maleeyay sida ay wax u dhaceen ugu dambeyntiina booliskii Filibiin waa xidhan kiiska Cabdalla sababtoo ah xeerka waddanka Filibiin ayaa sheegaya in la xidho kiiska kadib 22 maalmood haddii la waayo wax cadeyna loogu reeb sidoo kale aadna haddii aad hayso wax aragtiya oo aad ku sifeyn lahayd sida ay wax uga dhaceen diyaaraddan uu saarnaa Cabdalla intaas ayuuna ku eegyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta haylo min hadduu ku qanciyay muuqaalku inaad like saarto subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channel-kooga cusub
واد مهدسان تهي.